munaasabadani caawa ka qabsoontay hoteelada mise magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd munaasabad ay taageero ugu muujinayeen haweenka beel ka mid ah beelaha degta magaalada Hargeysa. Musharrixiinta isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee Soomaaliland Saciid Cabdisamad Axmed Curey iyo Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, munaasabadani oo si heer sare loo soo agaasimay, ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay munaasabadani. Waxaana ay tilmaameen inay codkooda la barbar taagan yihiin labadan musharrax ee isku sidkan. Maanta cududeennii baynu muujinay haddaynu nahay Cabdi Ciise bihihiisii aynu ku taageerinay labadeenna musharrax ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, Cabdinaasir Yuusuf iyo Saciid Cabdisamed iyo xisbigeenna. Waxaynu tusaynaa oo aynu maanta guntida dhiisha isaga dhigaynaa inaynu garab taagan nahay oo aynu hiil iyo hooba u taagan nahay labadeenna musharrax iyo aynu oo ay ka sharaxayeen xisbiga xisbigeennii aynu lahayn qof waliba gurigiisuunbuu wax geystaa. Xisbigeenna u cid ayaynu maanta geysanaynaa nimadeennaasi nooga sharaxan yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadka faraha badan ee ka soo qayb galay xafladda. Halkan caawa waxaan u taaganahay shirkeennii ugu dambeeyey aan isugu imanaynay aan baryahaba ku shiraynay inaanu caawa halkaa ku soo afbahay oo maxaan kuray wixii ka dambeeyey imika loo dhaqaaqayo, dee maxaan kuray ololihii iyo maxaan kuray hawshii iyo guryihii inta loo dhaqaaqayo. Hablaha guddida ee halkan caawa dee maxaan kurayay aan isku baran doono aad baan u salaamayaa. Mar labaad waxaan salaamayaa caawa halkan fadhiya xildhibaankii Saciid Cabdisamed oo ka soo qayb galay xalfaddan, waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa kale Cabdinaasir. Waxaan leeyahay arrinkii aynu soconnay iyo himiladiisii caawa inoo gabagabowday khayr baynu rajaynaynaa, khayr fara badan ayuu rajaynaynaa. Ilaahay idimkiina waxaan ku aynu isku tala saaranaynaa siday labada xildhibaan u soo bixi lahaayeen. Bidnillaahi ayaan tala saaranaynaa. Marka waxaan leeyahay ilaahay iidamkii shahaadadkeenu soconnay ilaahayna gaarsiiyo, ilaahay iidamkii ilaahayna gaarsiiyo. Waa bishii rabadaan, waa dadkii ugu dambeysay inamada waxaan ilaahay ka baryaynaa xilka ilaahay inuu fududeeyo inay ku guuleystaan inay soo baxaan. Inamadan ilaahay intaasaan ka baryaynaa. Inamadu codka inaga doonaya cod yar ma aha. Halkan cala dheeran ka dhacayda 10 kaar baan haystaa, ana 30 kaar baan haystaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin 100%. Waxa weeye labadeenna xildhibaan haddii la yidhaahdo ee ka sharaxan xisbiga UCID waynu, haddii la yidhaahdo way soo baxaya, waanaynu soo saaraynaa cududeenna ayaynu muujinaynaa. Waxa weeye inaynu taageeradeennu hayna Cabdi Ciise biisa gudihiisu ay u hayaan iyada layskuma hayo, waxa loo baahan yahay inaynu ka shaqayno dadka ka kale ee caasimada ka sharaxan iyo gobolkaba, inaynu uga kasabno qof kasta oo inaga midi inuu cod u kasbado ayaa laynooga baahan yahay. Aadna waa laba xildhibaan oo dalkana wax u qaban doona, innagana wax inoo qaban doona insha allahu. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharrax Saciid Cabdisamed Axmed Curey oo ka mid ah musharrixiinta u tartamaysa doorashada golaha deegaanka ee Hargeysa, waxaana uu haweenkan uga mahadceliyey taageeradan ay muujiyeen. Arrinta aynu halkan isugu nimi ee doonayno inaynu fahannaa horta waa arrin masiiriya. Arrinta masiiriga ah ee aynu halkan isugu nimi waxa weeyaan arrinta masiiriga ah ee Cabdi Ciise iyo bihihiisu wax ku qaybsadeen kolka hablo, waa inaa fahantaan. Ree Cabdi Ciise iyo bihihiisu waxbay qaybsadeen. Ree Cabdi Ciise iyo bihihiisu waxay wax u qaybsadeen jifo jifo. Ree Cabdi Ciise iyo bihihiisu waxay u qaybsadeen arda arda. Hase yeeshee anigu waxaan aaminsanahay bulshada lagama waayo cid qaldanta, bulshada lagama waayo cid midi roortaysa, bulshada lagama waayo mid yidha aniga uun aniga uun aniga uun. Qofkii ugu dambeeyey ee haddaynu nahay Cabdi Ciise iyo behiisa haddaynu nahay aynu farta u gelinay kursiga doorashada wuxuu ahaa Cabdicasiis Caaga Weyne. Cabdicasiis Caaga Weyne waxaynu ka dhignay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Maanta ma geyno inaynu cid kaloo xaafaddaasa ugu celinno, ee waxaynu geynaa inaynu kuwa kale
أريد المسير جاه عينك وهذا الله إن هو أريد سجال صلاوات سجال صلاوات كهرب عبد عزية بيسقوشي حاج عبد حسين باتوجي مدرش اللي جاه الشيء وضياشي توجي نوحها إلى هين حريستي كناها كورابي السودان كي جودة بيلها الصومال اللاد ودمانتي ودوقتهن إنه مدرش هك قدعي وحنا نقول هبلها عبد عيسي بهي سكدون يا تاجر مغي ميسان له سقال صندوق ما نقول يدين شرحنا سقال كصندوق ده يدين شرحنا بهبلها يجا كوسة حنا يوم إصلاح مالين تدور شو ده ويسوق عيان ويدك عاو سوق عين هرت وح أوقاتا أنا جاي عبد الناصر قال وحنا كود شرحنا هاي حسب جو عد حسب جينا عدنا وحسب جيني عين كل فتشمني عد وما أنت حسب جينا عد النجاه لينا وهبين حالة تجي إن الملك لجينه وارمي لقعتن ماي لقعتن النجو وح عين كود ذال إن حسب جينا حسب جينا سو دمان إن مدرش فديا قرياشا deegan ka iyo golayaasha baarlamaanka hal inaan mooyaane shanta ino fadhiya waxay ka soo baxeen xisbiga uud waxa lagu soo saareyna waa codkiina waxay inamadaas ku soo baxeen ay kuraasta ku fadhiyaan waa codkiina anaguna waxaanu idin ka doonayna waa codkiina aniga kursigana wuxuu ila soo maray jaran jar dheer عبد الناصر قدح أنا جو وحنا هنكي كرسي جامان تبارلمان كأودون يو وجدت ناسولي مدار عيفديان حاج عبد حسين الله يرحمه بدان يو ضياش اللي ريع عبد عيسى سببك أنا جوت ناسولي أنا رنتا أوي علينا وحيا هيد بعيدة عبد باريس كرسي ما هينه إن عبد عيسى يبهي صدمان لما ديو نكا ما أنت دون يعين إنه عبد عيسى يبهي سكلا تشبيلا من يعين كيلا من يعين كيلا عبد عيسى يبهي سوامد ما أنت مد بوهانا يا برينا مد بوهانا يا ساعات برا مد بوهانا يا إن نقول لبع الرين بينو كدولينا لبدع الرين عينو كدولينا أنا وحويان مركا أجوه الرئيسة إنه عد كأنه تجحس بجا عد وربنا قالتن يا إنا إلا بذا مشرح جراها بارمك يا جراها ديجانك إسكوسيت كني أي كسب بحان حسب جعود أنا جو سعيد عبد السملهان مركليه بدبدي مايو لبين مايو صدحين مايو أنا جو هلك وحنو تاجنا هاي إنا أنا جي عبد الناصر قده صبحنو أو أنا كصبحنو عدك أوجس الرجال مجال الهرجيسة إليك لأنتي نمسعريص عبد الجبار محمد حسين تلفيشن كاريال هرقسة.